فارح ilaahay suudaanka hawo naxariis oo jannadii firdowsaha ka waraabiyo qoyskii iyo ummadda soomaali oo ka baxay iyagana dhammaantood sabir iyo aman hara siiyo suldaan cumar oo aabihiina ahaa dadkii aasaasay snm ee isagoo lixdan jir aad dagaalka galay ilaa maalintii laga dalka lagu xoreynayey oo taariikh sharaf mudan ku mudan nabaddiina tiirka koowaad ka ahaa qoyskaa weyn saldeerada uu ka soo jeeday oo xoreyntii dalka iyo nabaddiisiba aad iyo aad hormaad uga ahaa islaantii walaal samafal buu ku jiray kullu nafsin daaiqat lmowt cid waliba waa dhiman ilaah unbaa baaqi noqonaya dadku inaa ku cibro qaato inay gerinimo dambayso ilaahay suldaanka u naxariisto wixii muslimiin ka horeeyaan u naxariisto inagana hanooga dab u naxariisto samariya imaanaha inaga siiyo raaskii iyo saldaradiina cawl khayr qaba insha allah halkiisi ilahay cawl khayr qaba rabka dhammaan qoyskii ehelkii qaraabadii iyo dhammaan shacabkii reer somaliland ee ku geeriyooday suldaan cumar suldaan maxamed suldaan faarax waxaynu ilaahay subxana watacala u weydiinaynaa inuu jannadii firdowso ahayd ka waraabiyo waxaynu ka rajaynaa ilaahay u weydiinaynaa shacabka iyo ehelkiibana inuu sabar iyo iimaan ka siiyo ciwad khayr qaba iyo bedel khayr qabana ilahay subxana watacala inuu noogu bedelo wuxuu ahaa nin weyn oo dalka iyo dalkaba ku weyn wuxuu ahaa nin wanaagsan oo caabid ah oo ilaahay subxana watacala caabid ah wuxuu ahaa nin runtii magac iyo milgaba kule dalkeenna ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu musiibadaa inaga ajarsiiyo sabar iyo iimaan inaga siiyo inna lilaahi wainaa ilayhi raajicuun ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuumka maanta aynu aaskiisa halkan joogno suldaan cumar suldaan maxamed suldaan faarax allah ha u naxariisto ilaahay qabriga ha u nuuro waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka somalilan waxaynu kaloo ka tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday waxaynu leenahay ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo ehelkiisiina waxaynu leenahay cawal khayr qaba allah ha siiyo allah qabriga ha u nuuro allah ha u naxariisto allah ha u naxariisto inna lilaahi wainaa ilaahi raajicuun raajicuun maanta waxaan joognaa waa aaskii allah naxariista ee suldaan cumar oo ahaa suldaan taariikh iyo waxqabad weyn ee bulshada reer somaliland oo dhan ay ku suntanaa waa dariiq lagu wada taagan yahay waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shacweynaha reer somaliland si gaara ehelkii iyo qaraabadii suldaanka ilaahayna cawad khayr qaba ugu bedelo daweyn jogeedna waa wax lagu cibro qaatay wey aad nu mahadsant ilaah u naxariisto suldaan cumar waxaan leenahay ilaah qabriga ha u nuuro waa dariiq xaqoo la wada marayo suldaan weyn buu ahaa suldaan qaran buu ahaa qaraabadiisii ehelkii iyo qarankaba ilaahay ha ka cawl celiyo geerida xanuunka badan ee ku timid suldaankii guud ee beelaha arab suldaan cumar suldaan maxamed suldaan faarax dhammaan waxaan ka tacsiyadaynaynaa ehelkii qaraabadii iyo dhaqanka iyo bulshada dowladda jamhuuriyadda somalilan ummadda reer somalilan oo dhan meel kastay ku sugan yihiin waan ka tacsiyadaynaynaa wuxuu ahaa suldaan qiimo badan wuxuu ku abtirsanayey dhaqan dheer oo aabiyuu wuxuu ahaa allah yarxamu yahay isaguna nabadayntii somalilan suldaan ka soo shaqeeyey wuxuu ahaa suldaan qiimo iyo qaayo ku leh dalkan oo wax hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Soomaaliland.